aabo axmed aadan nuur jibriil waxau ka mid yahay aabbayaasha danyarta ah ee ku dhaqan magaalada buurame ee caasimadda gobolkani awdal waxaana ay xirfadiisu tahay inuu ka shaqeeyo wastaadka ama guryaha qaabka loo dhiso aabbahani ayaa mar aanu ku booqannay hoyga uu ka degan yahay magaalada buurame waxa uu nooga warramay guud ahaanbaa xaaladda qoyskiisa waxaanu aabbahani soo bandhigay saddex carruur ah oo uu dhalay oo dhammaantoodba ka curyaamay lugaha islamar ahaantaasina aanan hadli karin aabbahani ayaa waxa uu tilmaamay tan iyo markii ay dhasheen carruurtani ay siyaabo kala duwan ugu dhaceen xanuunadani aan la garanaynin islamar ahaantaasna uu la tacaalayay muddo sannooyina aabbahani oo hadalkiisa sii wata ayaa dadka muxsiniinta ka codsaday in la soo caawiyo lana soo taakuleeyo maadaama xaaladda carruurtiisani ay tahay mid aad u halisa isla mar ahaantaasina aan u haysan dhaqaale uu ku daaweeyo amase ugu soo iibiyo dawooyin ay ku caafimaadi lahaayeen aabba axmed aadan nuur jibriil oo isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya kana warramaya xaaladda carruurtiisa curyaamiinta ah ee ku dhaqan magaalada boorama ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa axmed aadan noo jibriil wiyashatan kaa uu imay markii ugu horreysay sideed jir buu u dhashay hadda maanta waa sagaal jir dakhtarkaan geynay wuxuu yii maskaxda waxa iyo marajaajis baa la yidhahdaa biya kaga jira adigu markii ay dawo yaray waxbu u qoray dawadii loo qorayna waxba ayuma kordhin kaa saddexaad baa ku kii labaad baa ku biiray kii saddexaad baa ku biiray kii afraad ayaa hadda la yidhi oo toddoba bilood jira maskaxda biyaha kaga jira oo dhakhtarka yaalla oo la yidhi ha la qalo wixii lagu qali lahaa tamar ma hayno dhibaatada xilliga ay heshay waxa weeye hadda waa dhowr iyo toban sano bay carruurtoosa ahay waa xanuunkaasu sa ahaaya kii kordhays kii dhashaaba marda yar markuu jiro ayuu soo noqonaya waan gartay adigu boorma degantahay soo ma boorma deganaan hadda sax shaqadaadu maxay tahay adigu aniga wastaadnima ku shaqeeya wastaadnimo ha bal xaaladda qoysaga ka waran nolol maalmeedka kusoo gala hadda wastaadnimada deanu $15 baan qaataa $15 haddii la helo maalinta la helo waxa weeye xafaayadda loogu xidho ayaa $10 noota $5 de maxay u qabataa kuwa yacaana wax kana ay qabataa male marka tamarteedu sidaa weeye hadda carruurtaa dashay waa afar afar toba waa carruurtu waa toban tobankii shan baa fadhida toban carruur dhe haa waa toban sax marka shan baa fadhida shan tiri waa shan weyn marka waa shantii yarre shantii yaryareed wey sax shantii waaweyn ku caafimaad qaba shantii waaweyn oo caafimaad qaba yaa caafimaadka iyaga ha u siyaadiyo arrinta hadda ugu daran ee baahida ku haysaa maxay tahay dhakhtar wixi dhakhtar carruurta wixi dhakhtar aan ku geeyo iyo tamar iyo waxaan carruurta dhakhaatiir ku geeyo sax habeen barki way kugu soo haayaan oo kugu xanuunsanayaan gaari lagu qaado male bajaas lagu qaado male tamar aad kusoo qaadi kartid oo lacag aad haysa ma jirto marka waxa weeye dhakhtar kaamida uuni daama laba uuni ay ka kacdo waa saxdeer waa gartay carruurta xitaa qaarkood ma hadlayaa markaa wiilkan gacanta ku haysato oo isagu yaro ka qaylaya ma qaylo wiil waxba waa wada qaylo waa ha qayla wiil laakiin mid hadlaa ma jir mid halkaasa lagu xidhaa midna halkaasa lagu xidhaa midna halkaa habeenkii markay shaaxanayaan way soo xayaan ma wada suuxaan haa kulliga wada soo xaya sax bal markaa daawooyin hadda ma heshaa daawooyinkaay qaataan daawooyin way qaataan laakiin mar aan looba helin baa jirta wixii loo siin lahaa ma lahay sax hooyadood way joogtaa way joogtaa kii kana naftar ku haysaan hadaa wadayaashaad arkaysaan waa qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada buurame oo carruurtu ay ka wada xanuunsanayso waa aabbaha axmed axmed aadan noo jibriil haa axmedow insha allahu tacaala ummadda muxsiniinta iyo dadkana daawanaysa waxaanu ku codsanaynaa in wixii gargaar iyo taakulo iyo wixii xitaa hal dollar ha ahaato ciddii kugu soo taraysa in fadliga ilaahay subxaana watacaala lagu soo diro axmedow dadka waxaad u sheegtaa in telefoonka nambarkaagu uu yahay kan shaashada ka muuqda waa 2720 weyi lambarkaygu axmed aadan noo jibriil baa ku qoran walaalayaal waa kaa nambarkiisa waa idiin sheegay
سقو إن عادي أنا وخاش عشان ده نخورن إن شاء الله تعالى أحمد والله صحري لسان هذا هل دولار هيسو هذا 8 دولار هيسو هذا 10 دولار هيسو إلهي درتي إن وعوسان يا مهمة كل صدقته وصحيدة آخره قف والبو بن آدم هذي الصدقة ما أنت أسكبي حيو إلهي أكتسم بي أجري حسن أبو قرنيا وعشان أبدا وحكا فريا طوان نبو نلا وحكو ينوان ننتا يراه وترفيس أنوك في اللين وحكو ين أفكستو مسلنا وطمير وليب لي وإنو كنجل كشاورا لي الله سبحانه وتعالى وحبيري وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ما لهم حتى الأرك إنه يدباتوين كنو عنوا ميلم إلهي لي وحسكك قبطة ها أنا قلنا مركزنا دين حريصنا يا باقا هل كان لك جيدين إنه أمة الإسلام كامشة دون تبه جوكتك وقلقا تهيبا لك جيدين إنه وحال لنا هاي صدقاته وحي بختيسان جهنم الدبكي ذي بختيسا وحالتك سوقا دا قويس كن مانتا نروشي سوى إسلام تهي حتى أدقى يكو قبصان لهاي وكلونك سوقا دا وحدير بما si kastaba ha ahaatee walaalaha muxsiniinta ayaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen aabahan danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Buure meshna marhaantaasina ay caruurtiisana xanuusan yihiin iyadoona ay kala xiriirayaan taleefanka shaashada idinka muuqda waa Nuux Kadiye Television ka caalamiga Star Buurama